السلام عليكم سر وصاحب يال لما تقول سلام يا أخي أرتقى حرن ميل بدون كتكتن صاحب يال مقال كلمات حق سقاطنا قاب كل وقتنا يو كونس كان مشي يلا اتضاب قال اتضاباتنا اتضوا يعني مليون دولار ديسكا يعني الشركة أنا قلت لك شيء قاب كل وقتنا يو مركا مشان سأجد يعني سدح بقول كونس إلى أدوه اتضاب قال اتضابات اتضوا كونس واي مفاتين مركا كونس يرمى هن مركا قاب كل وقتنا صاحب يال أسلوا يقدونا منطي سر وذلنا يرو مقال كلا جرس وكل قناة كنا سبسكرايب غيره وعن كلنا صاحب يال كنت كنا سبسكرايب بس مرك صاحب يال قاعدين كشغسية وقناة سبسكرايب غيره أوكي شدوا كلا وعن كوس دونا غيبتن كنت اكتجا إن وحي يال ماشى فيني ciyaartigan waa ciyaartii lagu taagan koorska lagu qaato marka ciyaartigan sooraan ku sheeg saaxiibey waxa la socda ciyaartii badan bilaar tuuga la socda marka halkaan sa u jeedin waa ciyaartii fiican waaye marka marka barasna waa gada karta waa adiga ku qosayda okay marka waxa ay gudana saaxiibey marka qaabka loo qaadanayo koorska iyo waqtiga la qaadano okay horta gudaha ugu galna meeshan saaxiibyal dadka qaar kood yaani koorska badan ku qaateen marka intan ba soo hartay okay marka hadaan ka bilowno 300 koors waxa ku qaadanaysa markii asoo dhameeyay 18 kan yaani shaqo markaa soo dhameeyay ay 300 koors qaadanaysa 18 shaqo meeshan taala markaa soo dhameeyay ayaa qaadanaysa okay marka maxaa kugu xiga waa midan 77 koors kugu xigta qabka u qaadanaysa waxa ku qaadanaysa markii game-ka aad soo gashay 7 bari aad soo gashid waa 7 bari xarir mahan waa dhig game-ka 7 bari aad furti waa dadka qaar waxay fahmi karaan 7 bari oo xarir u fahmi karaan laakiin saaxiibyal saas mahan ween yaani game-ka soo gashay 7 maalmoodiga weena furta xarir ha noqoto amaysa xarir noqon adey ku talaa marka waa fahantay midaas okay midan xigta marka halkan sodon koons ugu horeeyda ee way badanyisa u jeedin waa 10 badan ku jirta sodon koons ugu horeysa okay marka waxaan qaadanay sodon koons aan qaadanay maanta ku xigtay ishalay 10 koons aan qaadanay marka waxa ku qaadanaysa midan saaxiibyal 14 maalin ina game ka furta ku qaadanaysa ma fahantay marka dadka qaar waxay laga yaabeen inay raadaan yaani 14 maalin oo baantay waxaan saaxiib wax shirkad ugu talagashay waayay waxaan lagu beddeli karo marka 14 maalin weena game ka afurta si mutaqana waxaan aad u dhameystid marka kulli saaxiibyal way fahanteen okay marka maxaan ugu xiga midan baan ugu xigtaa midan 13 maalmood waayay waxaa laga rabaa hada challenge aan leenahay si mutaqana halkan uu noo goyo waana ciyaarta 3 ciyaarood oo yaani adiga ciyaaraha yaani legendka ay waxaan noocsa weena ciyaarta siyaasa ku qaadanaysa marka kulli way fahanteen amadde kuwan dheelday kuwan caadiga iska dheel oo la jilajinka waxa iska dheel amadde wax nooc iska dheel adiga ku tahla marka muhiimadu saaxiib wax waaye ina ifantiin 3 ciyaar adiga iska lajin oo ma taqaan iska baashaal ina ciyaartin waa muhiimadu okay marka saaxiibyal aan ku laabano qaybtani kale ee hadda ka soo tagna ku laabano si ma taqaan qaybana oo dhamaan oo istirno okay mashinka ku soo laabadona match basket sorry marka waxaan ku laabadona mashinka ku soo laabadona waxaan oo dhiman aan gudaha u gal horta qaybta ma oo dhiman samaan midda ugu dhamaysan oo dhiman middan waa sharaxaan waatiyada soo sharaxaynay tan baan oo dhiman marka middan wax ku qaadanaysa weena soo dhameystirta lumbriska lagu tala galay dhamaanta weena soo dhameeyda markaas aan middan qaadanaysa fahanteen kadib ayaa qaadanaysa okay halka aad taabano yaani meelahan waa wax dheerada oo si aqri karta oo kale waxa ku leeyahay oo kale hadii asbuuc ku dhaafo kale asbuuc kale dib ku soo celin doona si uga faa'iideysid okay marka waxaan kala dib isaxay inaad tusidoona meeshan kala aan tusidoona waa meel aydana muhiim waaye intuu yaani oxygen-ga ooli doono shaqada ooli doonto halka saa u jidid yaani wuxuu ooli doona 26 bari ooli doona waqti badan waaye waa ka faa'iideysan kartaa hadii aad tahay qof game-ka waqti badan aan furfurno kale game-ka iska mashquulo ka dadka kale waa ka faa'iideysan kartaa okay halkaana kale hadii aan tagno yaani ninka press oo kale aan tagno kale saa u jidid asagana waa 26 bari waa isku waqti yaani koonska 700 koonso friiga waxa lagu talagalay ninka aan lagu qaato lagu talagalay laakiin adiga shoska adiga iska leh meesha aad talaadi karta way fahantaa maleenaya okay marka aan gudaha u galno ee aan fiir ninkaan ciyaartay la socota horan way kula wadaaga dhamaanti waa aragtaan halkan yaani waa press yaani ciyaartayga u fiican meesha waaye waa kareft bala makar waaye inkastoo ma taqaanani aan yaani ciyaartay nooc saana kelin sidoo kale bernardo silva kale oo ma taqaan dmf ah iyo mad ninkii Robertson ahaa iyo Kolesowski waliba kaarka markuu nooc yahay waliba the best waa fiican yahay maxuma ma garteen iyo midka kale oo yaani Pedro Bidhaayeen oo Tottenhamka ahaa RB-ga iyo adiga Rodrigo nooc ah taa fiican yahay inuu 100 yahay maleenaya saaxiibyal adinkay og ila wadaaga hadduu 100 lahayn iyo golahi ma taqana Emiliano Martinez golahan asagana saaxiibyal waa fiican yahay san jecelahay marka lan yaro intaas waaye aydan saaxiibyal muqaal ma ka diyaar doona ana soo iibsanaayo ma taqana in ciyaartooda inta meel ku fiican yahay meel ku xun yahay asagana saaxiibyal muqaal ka diyaar doona okay sidoo kale saaxiib waxa xusid doona waa meel kale oo muhiim ah leerta badan ay ka tagaan yaani daily game-ka nooyo daily game-ka saaxiibyal isku turturiyaas waxba in ka doonimaayo faa'iido badan waa had soo hada meeshaan free iyo la free xataa wali ma tuuran marka dadka waxa isku dayaa de free gaas oo kale in waxa laga yaabaa de dib kale ciyaarto laakiin macquul gala marka dartan
هذا فريق وطورتان هذا فتالي بنت وطورتي مرة صاحب يال بنت أسكت وطور يستا فايد ونهي يعني وين خاصة متقنا ليلي قيم كان عرتو لك هلا كينا مرة صاحب يال أسكت مستيرا قفل بها اللعب مريا أن هذا واحد مريا لا مشدوني كوه مريا مرة صاحب يال سلامية نكسفيدو إن شاء الله.